waxaa si weyn looga ciiday munaasabadda ciid al-fitrida guud ahaan ba gobolka sool gaar ahaan magaalada laascanood iyadoona lagu tukaday masaajidda waaweyn iyo fagaarayaasha kala duwan ee magaalada waxaana shacabku isu direeyeen hambalyada ciida iyagoona isugu hambalyeynaya ciid al-fitriga waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan caalamka islaamka soomaaliya oo dhan meel joogtaba ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu bisha bisheeda nagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad horta dhammaan waxaan maanta waxaan baleynayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan ciid mubaarak waxaan ku salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta waan ugu hambalyeynayo labadan ciidood ee isgalay ciidda jimcaha iyo ciidda lagu fadriga oo isgalay waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meelaad joogtaanba waxaanu ku rajaynaynaa hambalyo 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 kun تقبل الله منا ومنكم من صالح الأعمال مد السلام كبير كستو أي تشوكتو مغشري المغرب ليش غرح عدو صور دعضو سي عبد الكريم وزير وحي السلام يا دمان مد السلام كبير maanta waa maalin farxadeed waa maalin ciid ah waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak dhankooda waxaa kala qayb galay munaasabadda farxadda bulshada magaalada laascanood wafdi uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada cabdiwaaxid cabdilqaadir cabdiraxmaan iyagoona bulshada gobolka sool ugu hambalyeeyey munaasabaddan ciidda awgeed ugu dambeyna garaad jaamac garaad dhammaan marka ugu horeysa waxaan hambalyada ciidda u hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto waxaan usii hambalyeynayaa ummadda reer somaliland waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr taqabbal allahu mina saalix alacmaal ilaahay acmaashii waan wanaagsan nahay naga aqbalo waxaan ku sugannahay magaalada laascanood oon kula ciidna shacabka reer laascanood qurux badan iyo wanaag badan iyo fiicnaan badan baa reer laascanood ka muuqata sidii hore ugu jirjirtay in magaalada boqolkiiba boqol maanta waa la yiday haddii warar beena la fidinayo magaalada waa muxuu ahaa iidima jirto saddex goobood oo waaweyno magaalada garoonka masalaha garoonka boordhanka masaajidada magaalada dhammaantood waa lagu tukaday salaadii jamaca si nabadgelyay ugu soo dhammaatay bishii rabadaanna si nabadgelyayna ugu soo dhammaatay waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa guud ahaan shacbiga somalilan iyo shacbiga islaamka madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan waxaan leeyahay kulli caam waanta bikhayr waxaan leeyahay ilaahay ha naga aqbalo acmaashii aanu soo samaynay hadday tahay soonkii hadday tahay taajudkii iyo hadday tahay taraawiixdiiba waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaan gaar u salaamayaa ummadda af soomaaliga ku hadasha ee geygan geeska afrika ku nool waxaan salaamayaa ummadda reer somalilan gaar ahaan shacabweynaha gobolka sool iyo reer laascanood waxaan leenahay ilaahay ha idinka aqbalo camaashii waxaan aad soo samayseen iyo kheyrkii badnaa aad bishaa rabaan gudaheeda aada sabateen waxaan leenahay ilaah ayaa mahad iska leh maantana soo gaadhsiiyey si nabadgelyo aanu ku yidhnay si nabadgelyo aanu ku joogno si nabadgelyo aanula damaashaadano shacab weynaha gobolka sool gaar ahaan kuwa reer laascanood waxaan leenahay dhammaan degmooyinka gobolkani ka kooban yahay waxaa looga ciday si nabadgelyo ah waxaa looga ciday si damaashaada waxaa looga ciday si farxad leh guud ahaan gobolku waa nabadgelya guud ahaan dhammaantii oo dhan waxaan halkan message u marinayaa raxiim maanta waa maalintii aynu u dabaaldegaynay munaasabadda ciid al-fitrida inagoo 29 cisho soo soomanayn ilaahay waxaanu ka baryaynaa soonkii iyo acmaashii iyo salaadii aynu soo gudanay rabbi inay naga aqbalo waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel ay joogaanba gaar ahaan ummadda reer somalilan gaar ahaan ummadda reer sool iyo reer laascanood ugu dambeyna garaad jaamac garaad ismaaciil ducaale
ayaa munaasabadaasi ugu hambalyeeyay bulshada gobolka Sool. Maanta oo maalintii barakaysnayd ciidal fidriga oo aynu soo soonay ilaahayna si nabadgelya inuu ugu dhameeyey, ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkeeda waana siiye sanadkan sanadka ku xigta, ilaahay inuu cafiyo caafimaad iyo cimri dheer inuu gaadhsiiyo. Mawrid Cali, Star TV, Laascaanood.